caalamkan waa cabiran yahay wuxuu u cabiran yahay sida magaaladan muqdisho ay u cabiranta oo guri walba ama jago kasta ay reer liyin ama qof u qoran liyahay ayaa la cabiray waxaan ka xumahay inuusan caawa nala joogin oo uu yahay marxuum alla u raxmadee nin rag ahoo soomaali ahayo saalix yahayo anigii ii sharaxi jiray markuu noolay arrimahan badda soomaaliya xuduuddeeda waxaa aas-aaska loo dhigay talyaaniga iyo ingiriiska oo hadda soomaaliya iyo kenya xuduudda ay leeyihiin sida uu sheegay admiraalku ingiriis iyo talyaanigaa sameeyey xuduuddan aan leenahay soomaaliya iyo etoobiya somaliland lama rabo inta ka sokaysane xuduuddeeda waxaa sameeyey talyaani iyo etoobiya macnaha meeshaan xuduudda soomaaliya ay ka bilowdaan ilaa laga gaarayo somaliland oo ingiriis markaas laga gaarayo talyaani iyo waxaa sameeyey etoobiya samaystay haddana waxaa la sameeyey xuduud kaleeto oo hadda gudaha soomaaliya ku jirta laakiin waagaas ahayd mid jirta oo ah somaliland iyo talyaaniga iyadana dhexdan ayaa haddana iyadana laga sameeyey waxaa sameeyey iyadana ingiriis iyo talyaaniga sameeyey haddana waxaa jirta qeybtan oo somaliland hadda la yirahdo ama waqooyi galbeed ee soomaaliya iyo qeybta etoobiya ku aadan iyadana waxaa sameeyey ingiriis oo soo jeeda iyo etoobiya sameeyey haddana dhinaca kaleeto ee sii jeeda ee jabuuti ku jeeda haddana faransiis iyo ingiriis ayaa sameeyey marka dabcan xuduudahaas marka la sameynayo oo ah faransiis ingiriis etoobiya ingiriis talyaani etoobiya ingiriis talyaani ayay xuduuddan u samaysan yihiin marka qaabkaas loo sameeyey marka haddana marka berigana saas loo sameeyey annagaan aqoonsaneyno waxaan iska leenahay xuduud beenaad iyo annaga iska ordayna moogiyi waxaan waa la cabiray waa la xaliyay waa lagu kala tegey marka sida uu sheegay hadda aniga marka soomaaliga waxay yidhahdeen xuduud beenaadkaan dhahnaa laakiin wixii annagu aan xuduud beenaadka u naqiyna xuduud beenaad ma ah waa sida uu sheegay waa xuduud sax xuduud beenaadka waxa aniga u naqiyna oo aniga inkiraynay ayaan badda la raaciyo oo aan badda aan ku helnay marka dadka soomaaliyeed waxaa la rabaa dee caalamku waa socday oo seesta buu leeyahay marka hadda maxkamadda caalamigan u dacwoonay waxaynu waa nalan soo dhiciyey maxkamaddaas waxay soo dhicinayso wax kale maha waa waxaani oo ay quwadihii colonial powerska ama ay sameeyeen marka soomaaliya marka meesha oo muhiimka ah oo la rabo caawa dadka soomaaliya inay ogaadaan waxay tahay dalkan soomaaliya oo caawa tabardarida iyo broken country inaanaha waddan duma ana inaanaha waxay tahay waxaan aqbali weynay qawaaniinta iyo xuduudaha caalamka marka falgaris ama dad oo qaswadayaal ah oo systemka caalamka aan ogoleen ayaa noqonay waxaa kaleeto idan la rabaa idana inaan sheegna idane 1991 markii dowladda militariga iyo dunti 1992 jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ama golaha amniga adduunyada soomaaliya waxay ku sameeyeen waxaa la dhaho disofarin ama saxbil mataqaana asyada siyaasiyaad ugula sameeyey marka nagula sameeyey laakiin i think the resolutionka soo baxay waxaa umalaya 732 ama maqaan 1992 bishii saddexaad uu soo baxay waxaa lagu qoray somali territory integrity and act yacni xuduudda soomaaliya lama taaba karo macnaha dowlad difaacda soomaaliya ma laha laakiin qaanuunka caalamka ayaa soomaaliya waardiinaya marka qaanuunka caalamka ayaa soomaaliya ilaalinaya 30 sano oo aan kala daadsaneyn haddana markii ay maxkamad noqotay haddana qaanuunka caalamkaana ilaaliyay marka dadka soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay nafsadeennu aan noqono dad la socda inuu caalamku cabiran yahay oo qawaaniin ay shaqeeyoo waaqic ah oo iska dhaafno huuhaada iyo isturaahaadka aan iska dhaafno